abaayaha hadduu kaa qaado bannaanka lagu geeyo waxaad u baahan tahay oo kale maxaa waaye? War xuquuqaadka dumarkay raadinayaan maxay tahay? Ma in la qaawiyaa? Ma in xafiis la fadhiisiyaa? Ma in nin u soo galaa? Ma inay sirwaal qaadataa? Ma inay masarka iska dhigtay timaheeda bannaanka keentaa? Xuquuqaadkay raadinayaan waa inta. War xuquuqaadka alla idin siiyey ma ogtihiin mar hore in laydin aasi jiray? War gabar walboo da'daa gabadhaa meesha fadhisaa gaarta waa xilliga ay gabahu iyo ciyaalku ay soo kacayaan. Inta god laydin qodaa laydinku duugi jiray ilaahay baa diiday subxaana wa tacaala. وإذا بشر أحدهم بالأنفى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. هذه قبر لوطل وحماناي وجهي سامذوباناي قبر لوطل وحد مودا تضباط لعنظات إني وجهك كسار انتهي. ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به. بنانك مصوب حي ويا قبر بالوطل وحدينك كتندرنا مجرين وحدينك كفول حمام jiray walaalayaal. aabbihii ku dhalay hadduu ragga iska qariyo, aabbihii ku dhalay hadduu iska qariyo dadka, hadduusan akhyaarta soo ag fadhiisanaynin, hadduusan dadka akhyaarta ag imaanaynin, yatawaaraa waa dhuumanaya, waa isqarinayaa. xumaantii loogu bishaareeyey laba mid bay ahaan jirtay. ayumsikahu calaa huun am yadusuhu fi turaab, inuu ciidda isaga duugo waxaan xunee dhashay, inuu carada isaga aasa ayadoo nool intaa ka bacdi, amase inuu iska haysto ihaano iyo dulli asagoon hadalkiisa la qaadanin. labadaa mid ayay ahaan jirtay buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala. dullinidaa loo dhalay ayuu diidan yahay, ayaduu rabaa inuu xabaalaha isaga aaso. qaar baa la tilmaamaa intay u soo qubeeyeen, ay dar u soo labiseen, ay dahab u soo geliyeen, godna ay u soo qodeenuu wadaa, garkay ciidda ka tirtiraysaa oy leedahay aabbe aabbe, asna wuxuu u wadaa inuu godka ku rida laa ilaaha ila allah. baxaasaa alla idinka badbaadiyo subxaana wa tacaala. surwaalaad u qaylinaysaa oo waxaad u ololaynaysaan in xafiis laydin fadhiisiyo, waxaad u ololaynaysaan in dharka laydinka dhigo, waxaad u ololaynaysaan inaad baxdaan. xaaladdu sidaa ma aha walaalayaal, xayaatadan xayaataa ka dambaysa. aabbe aabbe way tirtiraysaa, caradii godkuu qodaayey yaa gerka uga taala. aabbe aabbe ayadu lahu qabanayaa, markaasuu ku tuurayaa, markaasuu godkii ku ridayaa. sayxadeedii qayladeedii oo hiteeda la maqlaa laa ilaaha ila allah. xaaladdaasaa ilaahay idinka soo koriyey subxaana wa tacaala. وإذا الموءودة سئلت في حلالها الله حلالي أي لسؤال يا أبو يري ilaahay subxaana wa tacaala. marka la su'aalo gabadhii nolosha lagu duugay, aaway kii duugay? warkii laga gardarnaa haddii maxkamadda la saaray kii gardarnaa ka warrama? say xaaladiisu noqonaysaa intay goorgoorday jalaabiibta dusha. walaalayaal, waxaan aad uga digaya gabdhaha xijaabka moodeelada wata, ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. waa xijaabkii raaska, waa xijaabkii kida, waa xijaabkii kida, wax la dhaha ma jire. xijaab waa xijaabka alla soo dejiyey subxaana wa tacaala. xijaab waa midka ku astura, xijaab waa midka aan korkaaga laga arkin, xijaab waa midkan kugu dheganayn, xijaab waa midan khafiif ahayn, xijaab waa midan dharka gaalada u ekayn, xijaab waa midan catar iyo barfuun lahayn, xijaab waa midda ilaahay uu ku tilmaamay oo yidhi dhalika adna an yucrafna, taasaa ugu dhow in la aqoonsado inay gabar muslimad ah tahay, inay gabar xaraa'ira oo xor ah tahay, inay gabar ilaahay jecel tahay. jalbaabkaa lagu aqoonsadaa, jalbaabkaa lagu yaqaanaa, jalbaabkaa lagu aqoonsadaa oo lagu fahmaa dhalika adna an yucrafna falaa yu'dayn wakaana allahu ghafuuran raxiima. ilaahay waa alle dembi dhaaf badan oo naxariis badan. maxaa labadaa loo daba dhigay? maxaa aayadda labadaa loogu qatimay? waa qati aad iyo aad u qiimo badan. wakaana allahu ghafuuraa, alla waa dembi dhaaf badne. naag allaala naagtaan xijaabanin oo aan jirkeeda qarinin oo surwaal ama dirac khafiifa ama marag yara garabka saaratee bannaanka ku baxda, hadday tawba keenta saacaddan aan joogno ay dawaar laha aaddo, dhar xoog badan oo culus oo shuruudaha xijaabka wata ay labisato, ilaahay waa dembi dhaaf badne subxaana wa tacaala. la dhihi maayo labaatan sano iyo soddon sano jilbaab la'aan suuqa joogtay, kaa aqbali maayo xaashaa billaa, ilaahay ma aha subxaana wa tacaala. dembiguna cafin waana noo dhaafayaa. wakaana allahu gafuura.
غفورا رحيما وعلى النحارس بلن أضبك أن حجابك وضنين أن كسو الدجين عذابك سبحانه وتعالى وأجيدا أيضا لقاوين يهي أيضا حمان لقجيرو أيضا دينتي إلهي لقتكي أيضا حقئي وناك أن لقسعنين يوصن حقا أقابك أن كسو الدجينين وارتجابك وقرح دين ناب والبا سيء حجابة نارت اللوغ حجابة قبر والبا سي حجابة إلهي حمانت أغا حجابة قبر والبا سي ربي أغا عبستا عذاب تلوغا إلاليا قبر والبا سي إلهي طاعدي سي دينتي سأقاضتي جنة الله أهشا سبحانه وتعالى دادرت بارقة إنبضا احتراما وناقنا أي أهيان قبلها جلبابا مد درع قفيف قوضتا كواها أن لغو سحن كرين صغشتي أدنو دأفكي ذا وحن لديه كرين سري وحديك صارا أوكالي بلانكا مركي كسو مريسا دلي يرضى قبل كمدعا ولا ليال وي دلميان وي عايان بقع بالك الدبطورة قربة وفورية حجاب قادة بلانكا لبي سوى الله قيمين يا صاد الله أقيمي صاد الله قيمين يا صاد الله أقعبستا لك أقعبسنا يا صاد الله أقعد وقعد واتا خيركي وناك لغو قسو دوين يا حالة النوع سأديان هلو قدلالو ربنا الله قبق سبحانه وتعالى تعالى إلى